رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا حمزة عبدي بره أي مانتا سير رسمي هاو دقاح ديجي حرونتا وزارة دا هاوينكا يهرمرينتا حقوق دا آدناها حكومة فدرالك سوماليا إرقلينتا حرونتا نها أي وحا أي كمي دا هايد وحيابها هورتبينتا أولا وزيركا وزارة دا هاوينكا يهرمرينتا حقوق دا آدناها حلبان خديجة محمد ديريا سيدو كلا دا عدن تاريخيقا آها أي كمي دا آه فريتان كي رئيس الوزراء ايه كوه دان سيدو كلي دعوذان تاريخي اه ايا كميدا اه فريتان كي رئيس الوزراء حكومة دا ايه كوه دان اسكا وحو قبسو وانا مركي وغو هوريسي ايه وزارة دا هاوينكا يلانيسو حرون رسمي اه وغو هورين رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كي سوماليا حمزة عبد البرى ايا كاه اللي مهيمة دا اي ليه دا هاي حرون تا ومان تا دقاح ديجاي maanta ito maalin shukr runtii farxad leh way yartahay dhismuhu yaryahay laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo ayuu muhiim yahay maxaa jira waa say sheegtay wasiiradu waa meeshii ugu horeysay waxay noqon doontaa xarun u ah wasaaradda oo ay degto meeshii asalka ahayd waxaan qaatay gabdhaha qaranka qaatay oo baaragtay ayaka la siiyay halkana wasaaraddi waa insha Allah Soomaaliya waqti dhow insha Allah waxa ka gudbi doontaa qolalkan yar yar waxaan u gudbi doonaa xarumo waaweyn oo ay wasaaraduhu degaan si kumeel gaar ah laakiin iyo si rasmi ah baad dhinacana waalidii kara dhinacana waalidii kara waa wasaarad ballaaran oo maxaan ku dhahaa u baahan xarumo fara badan u baahan marka tani waa mid xarunteeda ka mid ah sidoo kale waxa uu xusay kaalinteeda shaqo wasiir Khadiija Maxamed Diriye oo dalkan u soo khidmaysay xilliyo kala duwan iyadoo qabatay waxyaabo la taaban karo oo dhaxal u ah bulshada Soomaaliyeed waxaan isleeyahay awooda wasiir Khadiija ku jirta yaan ogahay oo intana way ku yartaa she can mobilize maaha Soomaali not Soomaali only ba laakiin the whole world marka awoodaas way qabtaa waan ku faraxsanahay wasaaradu inay initiative kan la timid waxaan uga mahadcelinayaa UNFPA iyo UNDP iyo dhamaan women iyo dhamaan inay maaragtay say uga qayb qaateen waan uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa inay qaybta ugu sii xoog badan ay ka sii qaataan marka la dhiso waxa ku sixigi doonta in finishing loo sameeyo oo maxaan ku dhahaa la sii qalabkii la sii dhigo marka kaasna waa qayb kale iyadana hadii la yiraahdo xukuumadda dan qaran ayaa sheegtay in ay ku mashquulsan tahay waadeegida shacabiga Soomaaliyeed Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabeelle